مناسبة لوجو همبليين يا لاجونا ديرجالين يا عائشة خالد حاج حسن يا عائشة شرف عبد الولي او هاي ارضي دي كالنت كوبات كجشي امتحان كفصل كسيديدات او اي قاضي وسارة واحبر شدة هدها يا تعلنت سراء امام الكجل مدوك وحنا مناسبة لوجو قبتي سكول كهو صد حي سراء الشيخ يوسف اي مجالة هورشي او اه سكول كلاب السنة او حرير قلي كالنت كوباد امتحان كفصل كسيديدات وحا قوبتو كاها مسؤوليين كسعوتي بهذا وحبر الشدة او اوغوه ري وزير كوزارة دا وحبر الشدة مامولك قلمدوغ محمد حاشي دوري مامولك مقالة دا وزير رؤي حلمانا كتر سنبارلمان كقلمدوغ مامولك معلمين تا ارضي دا والدين تا سكول كا يقيبها كالدوان ايبل الشدة sidoo kale waxaa dhankooda halkaasii ku sugnaa oo madasha ka hadlay maamulaha iskuulka Sheikh Yusuf Mubarak Macal Hassan iyo qaybihi kala duwanaa ee bulshada waxayna Aisha Sharaf Cabdiweli iyo Aisha Khalid Haaji Hassan oo ahaa labadii gabdhood ee kaalmaha koobaad iyo tobnaad ka galay imtixaanka fasalka sideedaad ugu hambalyeeyeen dhiranaantii iyo dadaalkii ay sameeyeen intii waxay daaran tahay munaasabadan sida hore loo sheegay abaalmarinta ardaydii gashay ardaydii gashay kaalimaha 10ka ugu horeeya ee imtixaankii centralized ka ee galmudug ee oo ay ugu horeysa ardayda gashay kaalinta koowaad ee Aisha Sharaf Abdulle Sheikh Yusuf iyo ardayda gashay kaalinta 10aad ee Aisha Khalid ee si gaar ah iyo si guudba waxaan leenahay hambalyo ee sharaf ay noo tahay anagu dhan inaan aad noo gashaan kaalimaha top 10ka waliba mid ugu horeysa iyo qayb kale oo kamid ah wasaaradda waxbarashada oo nagala jooga wasiirkeena Sharaf Talle waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiso sidii ay horey garab noogu siiyeen inay nagu sii dhiirigeliyaan oo nagu amaalmariyaan dadaalkeena inay nagu saacidaan inaan bulshadan u horseedno meelaha ay gaartay meelaha ka sareeya sidaas ayaan kula dardaarmaynaa oo ka codsanaynaa si codsi iyo xushmad leh maanta wasiirka hortiisa labadii jeer waan guuleysanay waxaan leeyahay macallimiinta ardayda dugsiga sideedaad iyo maamulayaasha halka mar oo noo hartay noogu daraan leeyahay wasaaradda waxbarashada galmudug mudane maxamed xaashi dhoore inuu iskuulka sheekh yuusuf primary and secondary school oo labadii sano isku xigtay kaalinta galay inuu si dhow ula socon doono markii horena dee aan ogahay inay runtii ay aad gacanta ugu hayeen oo macallimiinta iyo hadday noqon lahayd feeding program dhismayaal wax allaale wixii iskuulku u baahnaa ay runtii fududeeyaan waxaan la rabaa cid kasta oo wax baranaysaahi hay'ada diinta islaamka gacanta midig ka dhiganaysa inay sidii hadda dadkan kaalinta galay kulli ardaydu ay u dadaashaan ku baan ayagoo dhan baan ugu dardaarmahayaa oo ay dadaal xoog la sameeyaan dowladda galmudug oo wasiirku nagala joogo iyo dowladda federaalka intabana waxaan leeyahay haddii iskuulku meel fiican soo gaaray adinkuna aad ka qayb qaadateen maanta waxaan idinka rabnaa inaad dhammaystirtiin wax kasta oo baahiya oo iskuulkan ka jira maadaama dadaal la soo sameeyey adinkuna maanta mas-uuliyaddii aad haysaan adinkana intaas aanu idinkana filaynaa idinkana weydiisanaynaa waxaana halkaas sidoo kale ka hadlay intii munaasabadda lagu guda jiray wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Mahad Xaaji Xasan wasiirka dekedaha iyo khayraadka badda Cabdi Daahir Xuseen Cali wasiirka beeraha dhirta iyo daaqa Axmed Nuur Xaaji Cusmaan oo halkaas ku dhiirigeliyay maamulka iskuulka Sheikh Yuusuf iyo ardayda magaca u soo hooyay iskuulka maanta waxaan nala jooga wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo saaxiib dhow la ah Reehuurshe saaxiib dhow la ah iskuulka Sheikh Yuusuf kaalintii hore markaan galnay garab istaag noo muujiyay na dhiirigeliyay maxaa la yiraahdaa taageeradii ugu muhiimsanayd oo markaa iskuulku uusan haysan oo ahayd taageero macallimiid iyo taageerada ardayda quudinta iyo maaragtay programka school feeding-ka naga taageeray wasiir waa kaaga mahadcelinaynaa taas tilaabadii aad noo qaaday iyo mataqaanaa incentive-kii macallimiinta iyo ardayda la siiyeyna abaalkeedii waa gudna waa naga kaalinta koobaad galnay hadda waxaan ku weydiinaynaa maxaana taraysaa sanadkan si aan kaalinta saddexaad iyo hadda midda maamulku u dhaarinayo ay leeyihiin iskuulkiisa dhexe dhowr jeer aan kaalima galnay
waxaan rajaynaynaa maxaa la yiraahdaa haddii tijaabadii hore aan ku guuleysanay wasaaradda waxbarashada aan ku guuleysanay tijaabadii hore haddii ilaahay yiraahdo markaana inay noo sheegaan maxay ahayto ama nala garab istaagaan sanadkaana wixii aan kala qoran lahayn. runtii waxa weeye juhdi badan oo la soo maray maanta waxay maraysaa meeshii aan higsanaynay insha allahu tacaala. waxaan leenahay dhallinyarada waxbarashada ee kilaasyada u fadhiya oo halka quruxda badan leh waxa weeye wejiyadiina badan waalidkiinana waa idinku farxay, dadka adinka mas-uuliyiinta idinkugu haya xaggana waa ku faraxsan yihiin, dadka dariskana waxaad ka tihiin membarka layska fiiriyo bicturka maanta xagga aad u soo jeediseen adinka koosgareeyey. haddaan waalidka iyo dhallinyarada iyo macalimiinta iyo bahda waxbarashada oo dhan iyo mas-uuliyiinta isa ka wada shaqaynayn heerkan lama gaarin, waa dad isku xiran. waxaan leeyahay guuleysta guuleysta bacdu salaam. runtii sharaf weyn waxaa noo ah maanta in aan nimaadno dugsigii sheekh yuusuf iyadoo ay ahayd meeshaan markii horeba xaruntii diinta iyo waxbarashada, maantana ay muuqato gurihii waxbarasho oo sanadkii labaad si isku mid ah. runtii ay u galayaan kaalinta koowaad iyo weliba kaalmaha tobanka ah. waxaan leeyahay labada gabdhood ee laba caaisha runtii waxay yihiin dad arday ku dayasho mudan. gabdhaha kale ee sanadkan ee dadka noqonaya iyo wiilasha iyaguna waxaan leeyahay sanadka dambe waxaan rajaynaynaa insha allah sidaan oo kale idinkoo kaalimaan iyo kuwa kasii sarreeya galay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka galmudug maxamed xaashi dhoore oo gabangabadii isna dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa caaisho sharaf cabdiweli iyo caaisho khaalid xaaji xasan abaalmarino halkaasi ku guddoonsiiyey uguna hambalyeeyey guushii ay soo hoysay caaisho sharaf islamarkaana ay darajada ugu sarreysa ay ka gaadhay gelitaanka kaalinta koowaad ee imtixaanka fasalka sideedaad ee ay qaaday wasaaradda waxbarashada maamulka galmudug. runtii sharaf inoo tahay inaan halkan idinkula wadaagno farxad oo aan dhiirigelintiina aan usoo galno safar runtii aan howlo badan oo mashquul aan ku jirnay, laakiin waxaa nooga qiimo badnaatay inaan reer Hurshe iyo labadan gabdhoodba aan farxadda la wadaagno. waxaad horay aad hormuud ugu ahaydeen cilmiga diiniga ah, haddana waxaad hormuud u tihiin waxbarashada galmudug. runtii aad ayaad u mahadsan tihiin. waxaad sharaf u soo jiideen deegaankan, waxaad sharaf u soo jiideen waalidiintiin, waxaad sharaf u soo jiideen iskuulkan Sheikh Yuusuf. waxaan rajaynayaa sanad dugsiyeedka soo socdana qaar kale oo idinka mid ah inay dugsiga hoose dhexe ay kaalimo ka galaan, weliba kaalimaha koowaad ay galaan, dugsiga sarena reer Hurshe ayaan ka fiirinaynaa. labada caaisho maanta waxaan la wadaagaynaa farxad markii laga soo tago agabkaas oo runtii taariikhdooda iyo inta ayba nool yihiinba ay historigooda sharaf bal miiska u saaran ay noqon doonto. haddana runtii xildhibaanad canab oo ka mida baarlamaanka galmudug ayaa abaalmarin lacageed soo gaarsiisay caaisha cabdiweli, waxaan dhihi rabay caaisha sharaf cabdiweli, gabadha kalena wasaaradda waxbarashada galmudug ayaa hadiyad lacageed soo gaarsiisay, qadarkeedana waxaan ugu dhiibnay maamulaha iskuulka. Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahim, Shabeelle TV, Hurshe. Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. uga shuba ii dahab code nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees.